waad ogtihiin bisha agoosto 2014kii ayaa dacwada badda dowladda Soomaaliya ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Heeg. Sababtan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta. Dacwad intaanay gaarin laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaas joogay oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hoggaaminayo. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa la isku noqday, mar labaadaa la isku noqday, waa la isla geeni waayey. Haddii marka la isla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in maxaan ku iraadaayey dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas sidaasaa la yeelay, dacwadan ka geeyey dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiya dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba dalo dirisaha nahay, rabitaankayna diris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan maxaan ku iraahdaayey aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaano. Si marka deris wanaaggaasi cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga. Waa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed anna way ogtahay maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo aana dhex mara ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ah dalkaas dhowr mar booqday. Shirki igadoo markii ugu horreysay maxaa halkan lagu qabtay qadiyada badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, dacwaduna waa taagnayd, waa socotay. Marka horta kayska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira marka? Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego la wadaago. 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidaneyd in dib loo dhigo. Laakiin wax caddaynaya dowladdeennu in ay diidaneyd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin. Golayaasha muxuu ahay inay la wadaagto ay sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku yiraahdaa baarlamaanka lama wadaagin. Laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidaneyd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay qodobeebla loo cuskadaa. Markii sidaan oo kale dacwada dib loo dhigay xeer jajab ay tahayna labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisaa dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiiran lahayd dadaalka ay ka gashay inay shacabka la wadaagto u sheegto oo aan ahayn annaga saaraan nira annaga saanaan nira annaga saanaan nira aan ahayn. Marka taas waa midaas. Meesha kaloo iyadana ay maxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeed ah hoggaaminayay dacwadda, lawyer caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hoggaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo adkeenta muna sharma. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin muna sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma ah kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa isna ka mid ahay dadkii dowladda sida saddex qofood dowladda u saartay, 2 qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin maxkamad mugu laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray, dalka mugu ku soo noqdo seminaaro iyo workshop iyo qaban jiray, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanku hortigi jiray ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay midowga Yurub
ayaa kamid ah saddex qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagu qofka maxaan ku yiraahdaa contactiga safaaradda ila soo xiriiraysa labada qofood ila soo xiriiraysa qof kamid ah saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo dacwadii kayskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba intaas waxaa kasii daran dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay saddex qofood waa la bedeli karaa waa dhiman karaan ayagaa muxuu ah shaqada ka tegi karo khaladaad inta galaanaaba muxuu ah shaqada laga eriy wax kastaa iman karo laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bismaa gacanta ku hayso safaaraddeenni brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogi warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen shaqada ku hayeen xeer ilaaliyihiinni guud waa joogaa ma oga inuu dacwad badeed uu shaqo ku leeyahay booskiis waaba la jooga laakiin shaqo ma ku leeyahay war kays dacwo markuu jiro waad ogtihin bulshada rayidkaa tegi jirtay saxaafadda soomaalida dadka socdaa tegi jiray baarlamanka dadka socdaa tegi jiray qurba joogtaa muxuu ahaa dowladda soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhagaystaan oo ay dadka soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay kusoo arkeen war maanta yaa ka qayb galay yaa og yaa ka warrama once a while marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku yidhahdaa ka hadlaay nin qiimo badan sharaf leh mas-uul ah soomaaliyeed waay laakiin dacwadaani ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male wasiir male maxaan ku yidhahdaa madaxweynaha iskale dacwadaan warqad madaxweyne leeyaha lagu geeyay dacwada dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahday madaxweynuhu dadka inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimida aan ka ahayn waraysigii dagaalkii kenya oo kenya oon dowladda kenya iyo dalka kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne qadiya dadka looga hadlaya aanan ahayn bad ku saabsan baddeennii marka xaaladeeda muxuu ahaay meeshaasay maraysaa marka waxaan rabnaa in maxaan ku yidhaahdaa baddii ay saas noqoto oo dadkii soomaaliyeed aanay garanayn waxa maanta ay ku sugan tahay annaga iyo dalkii kenya calaaqaadkeenna isku xun yahay sababta keliya annaga kenya calaaqaadkeena loo xumeeyay waxay tahay dadka soomaaliyeed in laga leexiyo mashaakilaadka faraha badan ee dowladda haysto ee hoggaanka dalka iyo madaxda iyo xukuumadda kulli ay ku dhiiralayihiin dadku inay hor yimaadaan wax u sheegaan dhibaa dalkan waa dal dhibaato duruufo gaara ku jiro dhibaatooyinku way dhacayaan way jiraan laakiin dadka in la hor yimaado loo sheego dhibkaanaa jira waxaana maantana haysto sidaanaan dadaalkaanaan ka samaynay waxaanaa ka dhacay saanaan rabnaa inaan u wajahno ama maxay idinla tahay la yidhaahdo dadka lasoo hor istaago loo sheego lagu xeego ma aragteen weli dowladdeenu waxaan ka hadlayso marka mashaakilaadka yaryarka ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si looga leexiyo dadku aanay su-aalo uga keenin cadow in loo abuuro xuduuddaan soo xiraynaa xuduudda kenya maxaa laga soo xirayaa kumanaan ciidankeedii ahaaba dalka gudihiisa joogee maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirta ahay xuduuddii in lasoo xiro ya marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd annaga iyo kenya darisaanahay ma kala tegayno ma kala guurayno nagama guuri karaan kama guuri karo inaan dhaqanno waa ku qasbannahay laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmaynaa diblomaasiyaddeenna haddii wadahadal iyo muxuu aha walaalo ay ku xalis muwaydo meelihii loogu talago caalamka u tegayaan tegaynaa isnicimayno isdagaalimayno mana isku muxaynayno laakiin in la waxeeyo oo maalina la yidhaahdo muxuu ahaay jubbaland inagu haysataa jubbaland dal soomaaliyeed waaye mushkiladda jubbaland ka jirta mushkilad soomaaliyeed waaye dowladda soomaaliyeedaa laga rabaa inay xalliso kenyan waxba ka gelin igadan waxba ka gelin meel kalen waxba ka gelin haddaan kaalmo loo baahdona kaalmeeye waa la dhihi karaa oo inaga gasho laakiin ma arko anigu ina gasho waxaan kaloo rabaa dadka inaan u caddeeyo u sheego muddadii oo dhowrka sano aheed oo dacwada annaga aan gacanta ku haynoo wadnay maalin ka mid ah ninka hadda jubbaland madaxweynaha ka ahaa jooga axmed madoobe maalin ka mid a qadiyadda badda kama u hadlin maalin ka mid a xataa inta noo yimid qadiyadda badda maasaan la yeelay maasaan la dhahayo weligiisna ma dhihin kama hadlin soo ma qaadin qadiyaddaas qadiyad oo national inay tahay waa la wada ogaay reer jubbaland waa ku qanacsanaayeen dadka soo dowladda kenyana waa ku qanacsaneed ma garanayo aniga hadda mana ogi meel ay jubbaland xataa cadaadis ku saartay kula hadashay marka waxaan rabnaa wuxuu magacyada ay leeyihiin in loo bixiyo
إن أفر سنة كبعدي ما أنت اللي يراد السنة ذا ديبلوت اللي دعوتي بلا ماها بري ماها كورونا صهري كورونا إن أو إسكن نقضه محاوة هاي وحي محالة دي جري إسلام ساس على ركو على الشمس كوالة مئة وحي دي جري رأي لقى هذا قبضاي وحواي ما وحول بؤ جر كورونا وإن اللي يراد قف كي شو كنت كورونا دلي كي محاك يراد هاي ونو استاج كورونا دلي سياسة أنت كورونا سان يالي وروح أسي وحواي أيوة كبر يوا وحس معقول ما كورونا جرو ميت كلا جرو شباب عشان نهايستي أنت وصل يكبر الله نور نهاي كورونا هان نشروا يمد برينا وبحا كورونا محاك قصي بلا سوسة من اللي جوا إلى إن اللي مجو جيبه بلا يوم محاك يراد أسبوعي سنة إلى إن اللي مجو جيبرو بنا أسبوعي هرو أسبوع ده بنا ورد ما دهنا وكو الدنيا دي واعس وأبرين هرا الله لقاقي كورونا هو جرال شقيستوها والله الشراء مو يدول دينا دي شرك اسكت نافت عيدو أنا الشراء المقرنا لكن وحان أقعي عالم كواسع ونولي هاي والله الشروها جمعيد غرما كدع سوا شرطا هي أذا عالم كدع واشرا مدش حزبية دا أقود بيسو أركيسين واشرطا أسبوعي ما قالنا شرطا أيضو دالك دي بدي سكالو لحدة قدومي حزبي لحدة حزبي ما دحتك هل قدومي حزبي دالك لابق قدومي حزبي ما ما استغفر الله لما قدوم يحزبيا ذلك قديس قد جوكتو هل حمر جوجي هل قروه جوجا أفرتك على دي بدي جران وأنا للشراء مالك است أفر سنو أنا أمد سو ماليد مشي دي تاجناتو معقول ما مرك قد يد بدأ مرنا غرغرتن مقشو هدي غرغرتن مقشو يعني هدي عن كي ولا لين عن كوكن عكرنو أنا جهران أسود دين وكوكن عوين ورماشة عن شرع حق أقوله النهي ولين كن حد كن وروا ماشاس الرالي هذا أن مرسينو وكوكن عوين وديدي هدي دولة أن كوكن عكر تكين إنه كين كرتو ما رجع ب محابة كلام ربناه لكن وحكر الله جهاد الكلام الجراني كين إن لو كوكن عيو ورأنا جا قط كين أنتو مرا الرالي هذا حق من مره وحفي عن أهله دعوتنا ما دعيلهن محكمة ما تيجي لهن هدي دولة أنت أي سماي كرتو وفي عن تايوان أقوم هاد إلنا وحكر الله ربع أمد الصومالي أنا أشاقه dowladdu markii cadaadis uu ku yimiday markii xoogaa ay sheegatay iyadu in cadaadis u hayo anagu waa garab istaagnay public aan noqonay wadadan istaagnay idaacadahan istaagnay waa sheegnay in qadiyadeena ay sidaa tahay cid cadaadis saar kartay cid kaaliga cadaadis waa jiraa waa lagu iimaana dowladdu waa weyn ku iimaana dalal iyo malaal oo dhama ku iimaana maxuu ahaay waxa ku iimaanaayo wixii maxaan ku iraadaayo lahayo dhama ku iimaanaayo waa lagu wada iimaana laakin adaa laga rabaa waxaaga inaad si oo nidaam ah oo difaac ah oo qaanuunta iyo dhaqanka caalamiga iyo dhaqanka suuban oo qabo ina waxaaga aad ku ilaashatid oo aad muxuu ahay ku habaysatid laga rabaa marka waxaan rabaa ugu dambeyntii waa ka xumahay inaan hadana mar kale in wixii aan 2017 bilowgiisa aan ka hadalno maanta hadana meeshooda ayagu joogaan aan ka hadalno maanta inaan farxadno naaloono dabaal degno dhulkeena waa helnay aan dhahno maxaan ku raasay saasay xukunki saas u dhacay aan dhahnay ahay laakin maanta inaan dhahno diba loo dhigay sanad maxaa soo kordhay 10 bilood hadda ka bacdi ah oo imaanay waa max ya dawladda oo xilligeeda hadda si dhacaayo ma baqdin iyo ka qararid oo runta ka qararid miya dib iga dhigmiya dib iga dhiga dhow cidii kala ma hadda koorana waa ka hadlay dawladuhu mas'uuliyadda qarannimo oo saaran iyo mas'uul qofka madaxda ah iyo dawladdu waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin xukunka qofka uga dambeeyayso iyo dawladda ka dambeeyayso in aanan qad xajidka loo si dhigdhigin oo balaay laga shaqeyn qad xad dhigdhigid miya tan marka marso 2021 dawlad kale lacal haday timaado ha ku dhibtoota miya ya diiranaan la'aan miya oo lacal la hadii oo xukunka sidii aan rabno uu noqon waayo shacabka ku qabsanaa miya nin maxkamad tagay ama xukunku waa helaa ama waa weyna ama waa loo xukuma ama waa laga xukuma hadaa maxkamad tagtay labadaas aad mid sugey laakin adaa laga rabaa gartaada sidaa u naqsanad u cadeysanad in laga baqa marka oo la yiraado war lacal waa intaas oo geedan lagu rogaay baldibana looga dhigo kuwa dambo iimaan doona hadii kuwa kale iimaadaan kuwaas leh la tacaalana ميا ما دولد وحاو على ميسان إلى محوها فبروري
مارس بيشا كوريس فبروري لبكون الباتيدي كو إني سي قارت ما هو علاميسا وهي حوغا محوغا هاي سي جي دحرق مايا وحاسي وشرعية دا مركات هاي ستين معنى لا يده يقولي بقى بقى بقارن هادا ميلي وقود بيسي جوكتا دولة دا مركانو كالا وحوال بوا أنا إسكسو ححددا أو أي كو أرورتا ترانسيشنكا كالا قور كسيد اللو ماري لهاي سن نبضا اللوغو ماري لهاي